munaasabad ballaaran oo xalay ka qabsantay hoteelka Mansur ee Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray Afdhaab oo uu qoray qoraaga caanka Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaa munaasabadaasi iska kaashaday ururada akhriska hal qor iyo oday ka sheekay. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe, mayorka caasimada Hargeysa Solteeko, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, iyo qoraayo iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaa munaasabadaasi furay qoraaga buug Afdhaab Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa uu la soo maray buuggani, iyo qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahin oo ku hadlay afka ururka oday ka sheekay. Buuggan saddex iyo labaatan sannadood isugu socday inaan idinka sheekeeyo, anigoo sida dhalinyarada iska ah guri iyo gaari iyo ku fikiro black boy oo baa ilaahay xajkay geeyey maalinta jimcaha oo qof fiican rafaan istaagay, dabeetana xaggana la soo duway. Waxaan u bilaabay daraasado afar iyo sagaashankii daraasadaa bilaabeen, waa 830 daraasadood buuggan Afdhaab. Horta magaca Afdhaab waxaad beeyahda Aligaras maqalooshe. Markaa 830 daraasadood, mid kasta hal buug oo kale laga sidayn karaa, taasi waa daraasad leedo tiraabteenna oo aan 7 xaraf ku jirin, waa 7 labalaaba ba da ga la ma na ra. 7 mooye intii kaleba buugga ku soo ururina, waana hal daraasad oo ka mid ah 830 daraasadood ee buugga huruudda ee cadceedda ee Afdhaab ee afka dhaabayey. Waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo barnaamijka wax ka qaadatay, Cismaan Cabdinuur Xaashi qoraaga wuxuu ka mid yahay dadka fara kutiriska ah ee afka tacabka faraha badan geliyey. Allaahu naxariisteedun carabeed baa wuxuu yidhi, mar haddaanad geerida horteed geysiga aqoonsan goblan weeye Soomaaliya garashadaadani, maanta ayaa loo baahan yahay inaan aqoonsanno. Qoraayada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda bogaadiyay qoraaga buuggan qoray. Waxaa iyaduna xusid mudan hadiyad aan weli lagu arag munaasabadinka noocan oo kale inuu ku dhawaaqay Cabdiqani Maxamuud Aadan Gamuuji oo ah ganacsade kasoo jeeda gobollada bariga Soomaaliland. Waxaan dhiirigelinayaa cid kasta oo qoraal samaynaysa, waa haboon tahay inaynu ka gudubno marxaladda hadalka, aynu gudubno marxaladda qoryaalka, dhitada iyo daryeelka luqaddeena iyo aqoonta kale. Qoraaga buugga aad iyo aad baan isu naqaanaa, muddo 30 sannadood ka badan baanu isnaqaanaa. Waan garan karayaa inuu kan iyo kuwo kaleba soo bandhigi karo. Maanta waxaan wadaa 2 faras iyo 2 geenyo iyo 4 qaado. Madaxweynuhu markii la yidhi geela dhaqashadiisu dee aad u danaynaya warqaamo caanabooa loo raadiyaba agooa loo sugiyaa tiirka maaliyadda oo muddaa isagana waxaan u wadaa faras iyo geenyo. Faraska iyo geenyada kalena dhaqashada sannad walba miisaaniyad walba oo la ansixiyo ood baarlamaanka hoggeyso $10,000 oo bixiyay igaga qaranay. Berigii hore markaa duwaag la samaynayo waa la tartami jiro dee waa la iibsadaayo anaa kontan qaatay insha allahu tacaala kontan. Iskariye Maxamed Khaliif, Iskariye Tembo, GTN TV, Hargeysa.